munaasabada aan furitaanka shirkada nadaafada ee lagu magacaabo Eco taas oo ka shaqeyn doonta ilaalada nadaafada deegaanka ayaa maanta xarig ka jiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xashiq Xuud munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiiro xilibaano maamul gobolka Banaadir ganacsato haween iyo fanaaniin kooxda Bambeeda marti sharaf kale gudoomiyaha shirkada nadaafada deegaanka Eco Abdikariin Yuusuf Xasan iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Abdikariin Kaweere oo si wada jir ah uga hadlay munaasabadda ayaa sheegay in shirkadani ay shaqo abuur u sameynayso dhalinyarada Soomaaliyeed marka xigta waxaan doonayaa inaan warbixinta ka sheego shirkadan Eco ma aha wax iska bilaabmay waa shirkad ku saleysan nolosha shaqeeya oo ku aadan nadaafadda iyo bilicda soomaalinta ee magaalada Muqdisho waayo waxaanu dhammaantiin ognahay Muqdisho inay tahay caasimadda waddankeenna bilicda waddankeenna marka sidaa daraaddeed waxaa noo muuqata inagoo dhallinyaro badan aan isu tagnay qaab keliya aan uga qayb qaadan karno waa inuu noqdo waxaan dadku ay wadataada noogan yihiin ah inay dacdaan muddo gudahooda ay qashinadii oo naftooda ku abuuraan ama isiiska aan cudurka ay guriga hortooda keenay inay si weyn oo xawli ah ay ku socoto aadna u koraysa iyadoo la jaanqaadaysa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna waxaad arkaysaa beryihii hore waxaan aad uga shaqeyn jirnay in dalkeenna ganacsatadu ay ku horumariso in dadka noloshooda iyo quudkooda iyo telecommunicationkooda iyo isgaarsiintooda iyo airlineskooda in laga shaqeeyo waxaan hadda usoo jeesanay mudane madaxweyne inaan serviceka dalka qayb la xalli ka qaadano maadaama dalkeenna operation u baxayna oo ganacsiga xorta aana oo yaa dastuurkeena oo ku dhaqan yahayna inaan ku dhaqaaqno inaan dhinaca serviceka markaan si xoogan uga shaqeyno waa arkaysaa mudane madaxweyne shirkadihii korontada shaqeynaya oo serviceka oo dadka inay haqab tiraan diyaar u ah madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa wuxuuna tilmaamay in shirkadani ay qayb ka tahay horumarka dalka wuxuuna bukaatiin u jeediyey maamulka shirkada nadaafada ee deegaanka Eco meel kastoo ay ku nool yihiin si gaaran ugu weyn shacabka soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ku nool sida wasiirku uu u tilmaamay yani annagu nidaamka dowladnimada ahdigii uu dhammaaday dowlad gacan dheer wax walbana dowladda qabanaysa la dhihi jiray maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aada loo dhiirigeliyo lahaanshaha gaarka ah oo shirkadaha gaarka ah ay qabtaan adeegyo badan oo sharci dowladdu ay qaban jirtay waxaa loogu diibayna macnaheedu wuxuu yahay sidii dowladdu ay u qaban jirtay si ka qurxoon ka dhib yar ka maslaxad badan inay u qabtaan ayaa la rabaa oo la dara taagnaado oo wax gaara oo qof gaara uu ka fikiriyo dalkii gaarka ahayd iyo midii guud in la isku xiro oo isku xirmaana la qabaa hawsha la qabanaya waa hawl dan guud ah laakiin dan gaara oo dad kale soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa ku xiran labadaasoo la isku xira ahayn waxaa ka soo baxaya daran aad iyo aada u ballaaran dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa waaxdeeda nadaafadda in 100 qof ama 200 qof iyo un dad aan aad u tiro badnayn ama 300 oo xataa gaasi u qoraayeen ana uu saas u aaday samadeelka soo dhaafoo dhan meesha ay soo gaaraysay oo marba ay wax ku soo dalaysay maalmaha la soo maray shaqaala nadaafada dhanka magaalada Muqdisho aanu ku jirin maalmaha soo maray 200 marba in baa kusoo kordhaysay nidaam kasta imaamulkoos kusoo kordhinay abdishakuur cabdi xaashi star tv magaalada Muqdisho